masjidka Al-Furqaan oo ay si wanaagsan u yaqaanaan dadka ku nool degmada Halwadaag ee Muqdisho ayaa la burburiyay si loo dayactiro dhismo cusubna loogu soo kordhiyo. Masjidkan oo ku yaala agagaarka isgooyska Halwadaag ee Muqdisho waxaa la qorsheynayaa in dhismihiisu ay ka qayb qaataan dadka Soomaaliyeed ee Alla uu wax siiyey. Walaalayaal, dadka muxsiniinta oo masaajidka dhismihiisa ka qayb galaya waxaanu ku wargelinaynaa akoomadaasina wax noogu soo shubaan. Akoomada waa kan Salaam Bank, akoon nambar 31252251. Waa Salaam Bank wey. Dahabshiil akoon ever 35 ever 6. Sheekh Maxmuud oo Cabdul Cariif oo ka mid ah culimowdiinka Soomaaliyeed ayaa dadka ugu baaqay in dhismaha masjidkan ay ka qayb qaataan. Dadka Soomaaliyeed oo muxsiniin iyo muxsinaad intaba leh in masjidkaas la dhiso oo haddaan la dumiyey, iyadoo dadka muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhahay fastabiqul khayraat, khayraatka u tartamo oo u degdega uu dhahay, inay amarka Ilaahay aynu qaadanno oo aanu masjidkaas aanu dhisno, sida hadda warbixinta guddiga odayaasha ka mida ay idinku warbixiyeen masaajidka sida la sheegay, haddii la fiirshay injineeriyadu ay sheegtay $300,000 ayaa ku filan. Waxaa laga yaabaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uu siiyey inuu xataa oo shaqsiga keligiis uu dhisi karo. Haddase waxaa weeye qof loogu masinaayo dadka dhan oo Soomaaliyeed. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ittaquu naara walow bishaqi tamratin, naar ka dhowrsada hal xaboo timiroo la kala jeexayba allaha ka dhige. Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo ka mid ah culimowdiinka Soomaaliyeed ee aad loogu yaqaano dhulka ay Soomaalidu degto ayaa sheegay in masjidkan uu dhisan yahay ku dhawaad 50 sano, haddana uu burbur ka muuqdo, laakiin loo baahan yahay in dib loo dayactiro. Waxaad arkaysaan masjidkan inuu aad u dayacan yahay, in maaragtaahay uu dunsan yahay ilaa 30 sano, ilaa 40 sano ayuu masjidkani uu dhisnaa. Wuu duqoobay, wuu gaboobay. Sidaa awgeed guddiga iyo xaafaddu waxay go'aan ku gaareen masjidka in dabaq laga dhiso. Marka walaalaha Soomaaliyeed waxaanu ka codsanaynaa inay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ah. Aweys Maxamuud Jilcoo, Cable TV, Muqdisho.